in muddo ka soo mid ahaa kooxda Al-Shabaab wuxuu isagu sheegtay inuu ka mid noqday kooxda sanadkii 2011 bishii 7 waxa uu ka hor intuusan ka mid noqon kooxda Al-Shabaab noloshiisa ku maareyn jiray tacabka beeraha hayeeshee markuu ku fashilmay nolosha beeralayda ayuu bilaabay inuu ka ganacsado qudaarta magacay waxa la yiraahdaa Shucayb Ibrahim Mahdi ayaa la yiraahdaa waxaan ku dhashay Adisoon Hiiraba ku dhashay tuulo yiraahdo Deefo meeshaan ku barbaaray aniga waxaan iska haajiray qudaarey waxaan gaday beeraha ka ajir matoor waxbaan la haajiray matooradii waxba xoogaas iskala noqdo markii dambe qudaarey yaanyo waxba ka ganacsi jiray Shucayb oo magaciisa afgarashada kooxda uu ahaa Cali waxaan fursad u helay inaan kula kulmo xarunta Niza kadib markii la soo gabagabeeyay baaritaanada uga baahnaayeen sirdoonka Soomaaliya waxa uu sharaxayaa ka mid noqoshadiisii Al-Shabaab marka aniga 2011 aan xisbigan Al-Shabaab ku biiray jidda dhexdeeda laakiin maalmaha aydan gaar karin marar badan waxay dawladda Soomaaliya ku celcelisay in muwaadinkii gurigiisa ka kireeya Al-Shabaab ay guriga dawladda Soomaaliya la wareegayso waxaana ficil ahaan loo fuliyay tiro ka dhowr jeer oo dawladda Soomaaliya ay la wareegtay guryo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab isticmaalayeen oo ay kireysteen dadku laakiin fikir kama haystaan Al-Shabaab siyaabaha ay guryaha ku kireystaan mid ka mid ah hababka ay u maraan guryaha inay ku kireystaan kooxda Al-Shabaab waxa sharaxaya Shucayb oo ka sheekeynaya sheeko dhex martay isaga iyo nin uu doonayay inuu guri ka kireysto gurigaasi oo ku yaala degmada Wadajir aakhirkiina ku dambeeyay in gurigaasi dhexdiisa qarax ay Shucayb iyo kooxdiisu ku diyaarinayeen uu gabi ahaanba guriga burburiyo soo baxay xamarani nin abtigay yaan reedo hayra abtooni waana guri aan ka rabaa ka waran yani inay ilmihiisu bilis shaqasto cabitaan wax saahay guri mareer heedi kari laakiin niyo habaryar wax baan ku diraa di macna guri helay way waska laabti habaryar u diray waxa leeyahay guri oo ma arta qol banaan cid lama helay waraan qol banaan ma baramaan hay guri isku go'aan rabaa guri isku go'aan waan isku kireystaan rabaa oo kaas hadii saas leeyahay waa hela waa in hela suur gal way maalin kamid ah habaryar waxay tiraadnay guri oo hadda la dhisay bacweyna isoo imid itsaanka ana leeshini ana waa ilaalinayo cidda masaakiinta oo habaryar iyo abtiyo ayagoo macnaha barnaamijkan in mar waxa uu sheegay bogtaay ana barnaamij ku talagalay si ayaga dhibaato ugu soo gaarin aan waxa ay guriga itsay bas habaryar markuu isoo raacday guriga waa ku hayd guriga bas ninka oo tagay xaalada guriga rabaa gurigahan labada qof saddexdan sii jeedo waa kirisan tahay saddexdan kala go'ay mar saddexdan akira marka waxa loo baahan yahay damiina laga rabaa guri aad ma ana rabaa damiina laga rabaa hadii damiinku maxay tahay horta aniga guriga deenkaaga degi maan lacagta ana ku hormarinayo adiga aan deen kugu yeelna bisha meeqa waa kiris waa $100 badan tahay shiinor marka tan shaqaashan ku heshiin ana shaqaasha ka tab siina bisha markii saa u siina tan shaqaasha ku siina xabaha u yeelnaa xaad damiin guri maan ka raranay qofku xaalad damiina diin guri iska dago bisha ay dhamaato lacagta kala goos sidaas waa wada kartaa ma wallahi ma horta bal way hay horta dhismaha ku socdo guriga waa lacag saaraya way bal way horta dhismaha ku dhameeyay waxa way meeyay marka kalaas horta baash sharaf meesha damiin horta meesha ay ku baabaaday bas waa baxay ninka telefoonka soo waay ay ka warnay ma wiri biri oo subax u mid niyo diyaar way lacag skan lacagteensi wuxuu yiraahday maalin arbacad way khamiis jimco sabti أحد سوقيرو سدح بيركب على الجولة سوقيرو أنت معنا هاي خلالاي وحيرب ضمن مصنعات وحنا دمنه واي هاي مرة نيجي أودي سيدا نقولي أنا وكريستي Shucayb oo madax u ahaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dilalka ka geysanaya gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho isla markaana soo agaasimi jiray qaraxyada ay Muqdisho ka sameeyaan kooxda Al-Shabaab waxa uu ku noolaa gurigan haddaba su'aashu waxay tahay sidoo gurigan u degay Shucayb yaa ka kireeyay Shucayb la fahantiisa ayaan weydiiyay bal sida uu gurigan ku degay iyo cidda uu la xiriiray ninkan aniga telefoonkiisa ayaa la siiyay nin oo ma aragtay kaleento oo dalaal markay nin ninkaas ma macallin la leeyahay magaciisa ma arkin magaciisa ma aqaan sababtoo aniga guri raadinayo ana ool ma xaafada waa degnaa jir Madiino
markay aagaan oo hadda dharkeen leedahay markay u soo wareeyeen guri kale sadamay anoo qaybta suuqa baclaha dhax socda dad uu weydiiyay waxaan idhi ka war guri kale xagee laga helaa niman dalaaliya la weydiiyay dalaalida ayaa la weydiiyaa nin marka anaga naga tirsan kamid ahay ayaa weydiiyay wuxuu yiri nin macallin la yiraahdo lambarka dakorka ma ninkaas aanay oo guriyaha kale ninkaas wac ninkaan wacay nin guri u baahan baan ma garatay markaasuu yiri waayay guriga daarteed ma filla rabta ma baxarta soo xajir guri filla oo go'aan rabaan bas waayay yiri lambarka u siiyay ninkaan lambarkiisa u siiyay marka ninkaan lambarkiisa waxay inuu macallin hebel macallinka magaciisa ma ka ma haynin ee lambarka soo siiyay guri kiraan rabaa waayay guri kira waa la helay yiraahdo ninkaas ma arta lambarkiisa soo siiyay guri kira waa la helay inta isku aragnaa waan ballanay waxaan ku ballanay adiga meelaha Haajigaa Meeleysan ku ballanay ninka sidaan isku aragnay sida isku aragnay guriga u tasay way anfacay way mid kale u tasay way anfacay sida ku dagay guriga marka guriga daa sida aan ku dagay wixii marka dalaalku wixii ay qaateen ayaga ma qad dalaalka qaat laba kala odayaal kala jira oo guriga mas'uulka ah guriga hore marka hore aan ka deganay waxyara guriga marka bil iyo xoog aan deganahay bisha laano deganahay habartii qofkii la xooyire guriga dhismi hore siyaad barrohaaya waa ismaan bedela guriga iga baxliin markay lacagta $20 marka hore iga qaateen dalaalka saddex nin ma ahay marka laba odayo kala markaas oo guriga marka asaga odayaashaas u yimid odayaasha macna guriga ka sixigay marka ay odayaasha qolba qaybsanaa $20 واحدة مين ما يلي مويدين واحدة مين اسمه شيخ هذا على شاوك وسعر دلالين سما نين بلا بك اي شيء ها نينك على شاوك كتبتين ها magaciisa ninkaas ku soo haray no ninkaas kulba waxa la dhihi jiray Ismaan Allah sida uu Shucayb qirayo gurigan waxa ka kireeyay ninkan oo ah dulaal iskuna xiray guriga ninkii wakiilka ka ahaa iyo Shucayb isla markaana ninkan waxa uu damaanad ka noqday Shucayb waxaana uu isna sharaxayaa sidii ay Shucayb ku kulmeen okay magacaaga Abu Nuurdin haye Nuurdin gormaal soo haray ani wallahi hadda waxaan xiranahay 18 mal ya 18 mal haye aan ugu haysta wallahi ani hol dalaal waa nin dad aqoon ninkan igu soo xiray aqoon uma lahayn guriga saas ugu kareen guriga dib ka imaado wallahi haye okay nimada aqoon iska socodsan guriga kareysaaday wallahi ba aqoon darab kule oo noo geysay kule waxa yaana ma arkino oo anagana alyooma iska bursanayna wallahi waxaan nooga sheekaysaa ninka Shucayb ko adiga saas ku sheeg Shucayb telefonkeyga la soo wato ii soo wacay haye muxuu ku sheegay markaa guri inuu rabo magacu ku sheegay magaciisa ma aqoonin baan ilaa hadda aqoon ma umali muxuu ku yiri markaa guriga rabaa kadibna maxaa sameeyay kadibna waxa niman odayaal kale oo nimankan aan ku xiray guriga geeyeen guriga leeshiyeen ka bacdi ani $20 kaliya dalaal bis waxa kale ka maqaaday $20 waa garta adiga aad u geysay markaa nimankan odayaasha oo meesha meel joogeen oo ayagana guriga hayeen waa garta marka sidaas adigu waa hoosh yaana oo guuday wax kale dhibo hadda ani aqoon kale si aan gooni u lahayn ma jiro ninkanuna waxa uu ahaa ninka sida gaarka isku yaqaaneen qofka mas'uulka ka ah gurigan waxaana uu ninkan wakiil ka ahaa ninka mas'uulka ka ah guriga isaga ayaana la sameeyay heshiiska dulaalkan Shucayb wakiilka ka ahaa iyo Shucayb waxa uu isna sharaxayaa sida ay raggan ku kulmeen iyo sida Shucayb guriga ay uga kireeyeen ninka ma taqaanaa baa waa qana wari waa nin ganacsada waaye saas ayuu sheegay ninkan ku sheegay ha marka ninka odayga guri iska lahay oo wakiilka ka ahay iyo ninkan waa isu yimaadeen waa wada intifaaqeen hadal bay wada galeen kulli 20 kaas loo reebay 180 laga kireystay kadibna aniga qaab iska baxay oo marka ninka adiga waxa ku keenay ninkaas isagana sameeyay ka ahay kulli asaa yaqaan ganacsada uu sheegay ana aqaan uu yiri maya ma garanayno baan ma aqoon ninkan family iska sheegay oo deegaan haddaba shareecada islaamku maxay ka qabtaa in guryaha caynkan oo kale ay dawladdu la wareegto maxaase waajib oo ka saaran dadka dariska la guryahan Sheekh Bashiir Ahmed Salaad gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa sharaxaya waxay shareecadu ka qabtaa arrimahan runtii waxa weeye nimankan guryaha ay kareysanayaan ay ka soo abaabulhayaan ficilada noocan oo kale oo hadda nimankan markay sheekeynayeen iyo waxay sheegayeen arkaysaan niman meel degan oo ma aragtay maxaan ku wada baabuurta ku xareysanayo meel degan oo noloshooda kale caadiga ay wataan qaarkood xaasaskoodii ay la joogeen soo arkamaysid marka runtii waxa weeye bulshada xil saaran weeye in guryaha noocaas oo kale ma aragtay la soo gaarsiiyo hay'adaha amniga ay khusayso waxa la gurigaasi guri ka xun ma uu jiro bariyahan dambe waxaan arkaynay guryo
khamri lagu sameeyo ama calaq lagu sameynayo baa arkaysay oo la soo qabanayo maxaanku konteynaro khamraa baa arkaysay oo la burburinayo waxaas wax ka khatarsan diini ahaan guriga lagu abaabulayo dilka baa ka khatarsan maxaa yeelay dilku waa shirkiga waa dambiga shirkiga ku xiga weeye marka khamri la cabo iyo guri xataa ficil xun lagu sameeyo ama zina iyo fuxsh lagu sameeyo guriga ka xun waxa weeye guriga laga abaabulayo waxa noocan oo kala oo dadkii abaabulhayay iyo qalabkoodii ay u yaalaan oo waxay ku xirahayaan oo ku tashanayaan marka guriyaha noocaas oo kala waa guriyaha u xun guriyaha wadankeena ku yaala kuwa khamriga ayaga ka xun kuwa caraqa ayaga ayaa ka liita kuwa fuxshka lagu sameeyo ayaga ka liita marka waajib baa ka saaran ummadda muslimka inay maaragtay soo sheegaan waa waajib in la soo sheega guud ahaan nimankan cidii u kaalmaysa ama u fududaysa ama maxaanku raahaa ku takrifasha awoodda midka guriga inaad kireysid xaq baa u leedahay laakiin dad wax ku sameynaya dad wax ku sameynaya in laga kireeyo xaq uma lihid kuwa khamr ku sameynaya kuwa calaq ku sameynaya kuwa fuxsh ku sameynaya ani laguma ogola sidoo kale qof maxaanku ummadda ku leeyanaya laguma ogola marka wixii process loo dajiyay guriyaha kireentooda qofka ka kireysan inaad taqaanid in aad ka haysid maxaanku rahaa information in yani qofka laftiisa maaragtay degmada oo kale iyo ay ka warqabaan oo shay fiican marka aan ku soo koobayaa tacsiirtu waa shay bannaan qadarideeda iyo xadiidadeedana ee dowladda iyo maamulka ayaa iska leh garsoorka iska leh halkan waa guri ku yaala meelaan ka fogeyn xabsiga dhexe ee muqdisho waa xaafad ay degan yihiin ciidanka asluubta oo keliya cidna ma rumaysanayso inay halkan degan yihiin dad shacaba iska badaaya al-shabaab qadar cilmi shire waa madaxa kooxda sahanka iyo wardoonka al-shabaab ee gobolka banaadir waxa uu deganaa meel aan sidaa uga fogeyn xabsiga dhexe ee muqdisho waxa uu ku hoos noolaa waalidkiis oo ka mid ah ciidanka asluubta soomaaliyeed waalidkiisna waxba kama ogeyn dhagarta uu wiilkoodu maleegayay taasina waxay u sahashay inuu wakhti badan dhagro ummadda soomaaliyeed qadar waxaa dadka uu dhegri jiray ugu badnaa wariyaasha waxaana uu sidoo kale qadar lahaa gaari tagsi ahaan uu ugu shaqaysto oo uu ku qaadi jiray wariyaasha askarta iyo saraakiisha kuwaas oo uu ku qaadi jiray qiimo yar oo aysan dadku dhibsanayn inay gaarigiisa ku raacaan mararka aysan dadku haysan lacagna waxa uu ku qaadi jiray lacag la-aan taasoo keentay inuu yeesho macaamiil badan qadar cilmi shire oo hadda cadaalad suga ah waxa uu sheegay inuu ka qayb qaatay weeraradii ay al-shabaab ku qaadeen xaruntii UNDP bishii Juun ee sanadkii hore oo isaga iyo rag kale oo wariyaal ah ay ku duubeen kaamirooyinka qarsoon ee koofiyadaha ku xiran waxa uu sidoo kale sahmiye iyo fudeeye ka ahaa weerarkii maxkamadda gobolka banaadir lagu qaaday abriil 14 2013 iyadoo dhammaan weeraradanina ay la duubayeen shakhsiyaad kale oo qaarna ay ku jiraan gacanta dowladda welina ay baaris ku socoto qaarna ay sirdoonka Soomaaliya ku raad joogaan qadar cilmi shire waxa uu sidoo kale soo agaasimay weerarkii lagu dilay injineer Axmed Shariif oo ahaa injineerka warbaahinta qaranka weerarkii lagu dhaawacay wariye Maxamed Shariif oo barkulan ka tirsanaa weerarkii qaraxyada iyo qoryaha loo adeegsaday ee guriga hooyooyinka oo lagu dilay Allah u naxariiste madaxii wararka SNTV Liibaan Cali Nuur madaxii barnaamijyada SNTV Cabdistaar Daahir Sabriye agaasimihii idaacadda VOD Cabdiraxmaan Yaasiin iyo dad kale oo shacab ah waxaana uu sheegay in weerarkaasi ay isla diyaariyeen isaga iyo rag kale oo hadda ku jira gacanta dowladda qaarkoodna la baadigoobayo qadar inta badan shabakadii la shaqaynaysay waxay hadda ku jiraan gacanta dowladda Soomaaliya marka laga reebo tiro yar oo baxsada kuwaas oo iyagana ay nisa ku raad joogto qadar cilmi shira markii la soo qabanayo waxaa lagu qabtay shaxdan oo ay diyaariyeen maleeshiyada kooxda al-shabaab taas oo ay doonayeen inay u isticmaalaan weerar ay mar kale ku qaadaan maxkamadda gobolka banaadir waxa uu sidoo kale falaash ku sitay muuqaalka xarunta maxkamadda gobolka banaadir oo ah muuqaalkan oo isagu ku duubay moobaylkiisa gaarka taas oo uu doonayay inuu u gudbiyo maleeshiyada kooxda al-shabaab si ay iyagoo faham uga
uga haysta xarunta maxkamadda gobolka banaadir mar kale soo weeraraan. qabashada qadar iyo dukumiintiyada laga helay ee uu gacanta ku sitay markii la qabanayay waxay dhabarjab ku noqdeen maleeshiyada kooxda al-shabaab oo qadar saacadda uga fadhiyay inuu u keeno xog muhiima oo u sahlaysay weerar ay doonayeen inay ku ekeeyaan xarunta maxkamadda gobolka banaadir kaas oo ka fashilmay markii la qabtay qadar iyo dukumiintiyada ay isticmaali lahaayeen. shabakadaha intii ay howlgalladan socdeen la burburiyey waxaa ka mid ah shabakadan sidii jabhad u samaysan oo habeenkii weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka samayn jiray xaafado ka tirsan muqdisho waxaana shabakadan talisu ahaa gurigan oo ku yaala xaafadda oodweyn ee gubta waa guri jiinkada waxaa ku noolaa gabar haysata cunug yar oo ka mid ah kooxda al-shabaab waxay u tahay hubhayso waxay sidoo kale u isticmaalaan ku noolaanshaheeda gurigan inay ku muujiyaan in gurigan qoys degan yahay si aan loo garan in halkan uu talis maleeshiya yahay. gurigan marka ay ciidanka nisa gudaha u galeen iyagoo isticmaalaya qalab casri ah waxay ka soo saareen hub iyo daawo ay isticmaalayaan al-shabaab waxaana markaa kadib aan la sheekaystay gabadhii ku nooleed gurigaas oo ka warbixinaysa shaqadii ay u qaban jirtay kooxda al-shabaab. marar badan waxaa dhacday in shacabku ay ka gacan siiyaan ciidamada ammaanka sidii loo ogaan lahaa baraha ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka kooxda al-shabaab. taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed jenaraal cabdiraxmaan maxamed tuuryare cumda ayaa ballan qaaday in la abaalmarin doono cid kasta oo soo sheegta halka ay shabaab ku dhuumaalaysanayaan. waxa uu sheegay taliyuhu intani ay fursad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaga baxayaan baagamuudada iyo faqriga islamarkaana ay ku kasbanayaan adduun dhaqaale oo ku filan. maanta shabaab ayaa lacag jooga qofkii shacab oo soo sheega waa la qarinayaa ma la ogaanayo abaalmarin hoose ayaa la siinayaa oo ku farxo oo baagamuudada uga baxo soo hela naftiina iyo diintiina iyo dalkiina marka hore badbaadiya marka xigana shaqo hela oo aad maaragtaa baagamuudada uga baxdaan. bismillaahi raxmaani raxiim. degmada Dharkeynley oo aan deganayn ayaanu guri deris la ahayn gurigaas aanu deriska la ahayn muddo markaan joognay dhaqaaqiisa dadka imaanaya xoogaa shakiyaha naga galay sidaas calaa alligeed waxaanu ku samaynay baaritaan aayara markaanu ku samaynay maalinkii dambe waxaa la soo geliyey baabuur faarisa oo xabada ku yaaliin
baabuurkii markaanu aragnay waanu ka shakinay dib u samayn baan ku samaynay waan dabagalnay nabad sugidaan u tagna markaas oo degmada Dharkaynley deganayd waanu u sheegnay in baabuurkaas oo xabada ku yaalin la soo geliyo dad rag caynkaas oo ay marmar soo galaan marka sidaas calaaligeed baaritaan baa lagu sameeyay nimankiina waa la soo qabtay iyo alaabtii qaraxa iyo baabuurkii iyo wixii waa la soo qabtay nabad sugidda waa soo qabatay intaas calaaligeed wixii qaraxayay iyo wixii ku xirnaa alaab iyo wixii dhan markii la soo qabtay ka bacdi anaga waana la amaar mariyay ama la maran fiican baan la siiyay oo aan ku qanacsanahay ka bacdina wixii ka dhaca ka bacdi wixii anaguna baaritaan baan ku haynaa waana soo sheegaynaa nabad sugiddan soo sheegaynaa شعيب oo kooxda u ahaa horjooga muhiim ah waxa uu soo hogaamiyay weerar dhowr oo loo adeegsaday gaadiid iyo qoryo iyo kuwa bastoolada loo adeegsaday waxaana kamid ah shirqoollada uu soo agaasimay dilal dhowr oo ay kamid ahaayeen dilkii allaha u naxariistay xildhibaan Xuseen Cabdisalaan Axmed oo Sebtembar 22keedii 2013 lagu dilay afaafka hore ee jaamacadda Muqdisho xarunteeda Buulaxuubay waana bartan halkii uu taagnaa markii ay dilayeen xildhibaan Xuseen iyagoo watay gaari saarufa sidoo kale isla gaarigan ayaa lagu furiyay Allah u naxariistay dilkii xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo Juulaay 3deedii 2014 la toogtay xilli uu marayay ka soo horjeedka xarunta shirkadii korontada ee Enaayo waxaana marxuum Xayd Allah u naxariistay isaga iyo xildhibaano kale oo weerarka ka badbaaday ay wateen gaari nooha kadibna marqura ayaa kooxda ku soo toostay dhagarta ay ku horjeeraan gaarigii saarufka ay wateen gaariga noohada ay xildhibaanadu saarnaayeen marqura ayayna rasaas uuyeen taasoo sababtay inuu goobta ku dhinto xildhibaan Xayd waxaan soo aaday maanta hore la sheegay xildhibaan Xayd meel Xayd ha sax ee ka soo baxay maartay masaa'idka Maraawis hotel ku dhigan gaari tarkiisa la sheegay Marweyne ku yaala sax gaari tarkiisa la sheegay waa noocaas iyo albaaboje gaarigaas ay maana uga waalay sax markii subaxii gaariga la soo gudi wiilkii kala wacay banaadir isku iimaanay banaadir isoo istaagay telefoonka ku hayay wiilasha ninkan darawalka ee maalmo asarna waa warka qaadir Soomaa ninkan kale markaas ir kale xafadka iimaanay gaari ana wada ninkii biriga darawalka hay iyo wiil kale aqoonyaha qabsanaw ana gaariga wada rawa
بس هو إيمادن يقولك سواء سرعنا صانع هذا مركب سايد باك ما ورط على باك عسكري أنا جاري أنا بحي حالتي ترك كده اسمه كده ديسك فريست هذا حرج جوجا حاسو استكنوا هذه ساعة فيريا وتاركد وايد marka saa soo gashay xir istaagtay isla markaa dhaqaaqday xagga hore inuu baxday soo kala wareegtay oo isbaakantay meeshaan ku balay maxay saaxib meeshaan dirbi daba wada fadhigan dhalinyar watiin sabacadii yaraad macnad kan ma wada sheekar dam istaag ma artaan gaari si gaar artaa dadka soo dhaqaaq waxba mid yeeri maayo bas isla markaa gaarigan galay dadka waa soo galeen dadka soo galeen ama dhawaanadii nimanka soo baxay gaari soo galeen istaag qori wada geesaha ku istaageen qalab waa galeen markii galeen oo gaariga wali dhaqaaqay hore qoriyaha diyaarsadaya hal waxa haray marka staff haray marka hal nin staff marka kale oo albaabka furmay gees ku soo xigsid oo saat mar qori dacay oo tii saaq uu soo baxsay bas gaariga sidii dhax jiray markii dhaqaaqeen aan ka daba dhaqaaq marka ha saaq ku raha ka dhaqaaqeen ka daba dhaqaaq marka ay ninkaan gaariga inay baasin oo gaari xagga laga ma baasi karo nin aanu ila fadhiya qoriyaha nin gadaal jira marka gaariga in shadka laga baaso Soomaa marka shaqada dharno naloo soo bari qofka hadii aad baaki inoo soo hormarto hadii baas dadkaan ka baasi ninka dam saasad kaleesay siriga saas oo xabad ka saarni inta xusul ka saarnay marka halkaan ka xabad kaliya bas ninkii waa seedu sii way ka dama diyaar noqo iraadi saaxiib xayrniyo staff kadaas kale hadda staff ka fursad siis خلاص هو هذا أنا ما توا مقنعير هذا شاكو مليان وحن كلام تو كل حاجة خوري من تزمان خوري قد تاجر نك هاي هذا بيكسر وحكي شاكو مليان وياه بس كانوا حاجة هذه ترى هو الكسي معنا جاري يسوع أما هو يفتح مجرد درب ورعب أم يجيب بريق خبط صح سمع هذه يعني هو حبلنا إنه معنا جاري يقول عين أم دربنا أم كل عين أنا جاري إنه معنا وضد كل حاجة أم كنترول ها أنا حيل هذا صار إذا كانوا حيل واحد صار لما كان مال صارتان شغله وكلنا خبصة بس وياه نكسد بدي دوي كارت مرك معناه درجة هو بنسلك ما عايز يسعد مكتب بنسل أفكار أنت يقول جريد مركو حلمينا أسكرت أو إسقوسيس تاجحت أو عرر جري سوى الله فوق الجراء بس مركو حلم أورد إذا ما كنت أهل سوى في ريال قدرت هركض مركو كمود جري فري جري تارجت أفكار بس لوي بس واحد سمي مني وتل لوكاس معنا أساس أقوم له جري ما أورك من الجبال وتل هوا قالت ثاني سوق المرك كل من كسرين قالت سوق قريب أنا هون كوير مرك هون كوير واحد جيسي بحس بعدين صار مرك ما حدا تترس واحد سوقي سيدا كل سوقينا وليش حبتك بالله ما حبتك بالله وين استاكتم مرك استاك أنا ولا استاك حبتك كل شيء مرك استير طبعا صار سنة وفيري كي استافق معك قرية سنة أو أفكي سقيق أنا قرية كذا عزوما أحمد مقلوي لكن قرية سوحات أفكي سقيق تدينه كي استافق ها ما تحب شيء سدي بس شيء صاحبتي اللي دوما ها قولي معناها نظام يعني كثان ولا حد المبتدئ أصلا صلاة وقف قولي سبحانك أبقى ببقي كسينا حبضها وحبضها في الدواء بس كده ها مركي يجي حبضها حبضها يقصي إلى كده بينا صح ورسول ما تصعد مركي اللي أنا شكله واحد نك دب إنه قارئ مركو كودور مرايد كور كجاب بالله هذا أنا مركي دبنا هوس ودي صوبت قف حبض مرايد بالله هوس بشيء ده دوما هوس مركي بشيء إن الباب كتر على الهواء شغله نلو براسه صح وسوق ها مرك ويل كان دبو wuxuu sameeyay muraayadii uu jijibiyay noqod muraayadii markuu saacado dhacaysa arkiyo wir meesha wax ku nool ma marka meesha wax ku nool ma laha wasiir wuxuu go'siibay inuu waa dhamaad sax gaariga soo array markaa 9 Agoosto ee sanadkan waxa ay maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab oo hagayay horjoogahan Shucayb ay ku dileen degmada Xamarweyne allaha u naxariistay xildhibaan Sheekh Aadan Madeer oo waqtigaasi ka soo baxay masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne kuna sii jeeday gurigiisa waxaa telefoon la daba joogay oo hagaya maleeshiyaadka Shucayb dabeetana waxa halkaas yimid maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab oo halka ku toogtay Sheekh Aadan Madeer oo waqtigaasi ka soo baxay salaada Jimcaha masjidka Marwaas xaliir ninkaas oo jimcadii masaajid ku tukada jimcadii la tisay jimcadii hore la tisay ka masaajid ku tukado telefoon isoo xiriiraya ninka ku fiiha baraawta saas waa gargidin saas waa wakaas saas ma yahay ninka waa arkay jimcada masjid ku tukaday waxaad ku aragtaa ninka calaamadiisii inta waa arkay ninka laakiin dadku xogaa waxba kaga doonayaan ninka wax yar baad u fadhiyo waa geesi u fiiriya marka masaajidka soo baxay dadka dhawaska yaacay
أنا مركز صفقة سوق صفقة حاجة بتجري صفقة واسكية عين مركز صفقة يردو يستاهل لو يجري يجري يلا يلا سؤتي يردو نكن استافا لصعدة وبسترات وقال بس مركز بريد استاهل صار في عبارة ناس كثير في صار في صار في كبعد ودقي مركز لو سمعنا مركز أمام مدو جبت سوسينا وأد سوانا يسوق قرنا جديدة بس يدي بس وأركي أنا تبحرني وجري فاش كنتكو وليش ninkaas iyo wiilka xoog sida iyo wiilka la soo watay iyo yarka kale xasan saddex hawsha galayso adiga markaas soo sheeg way marka meeshaas waxa waa qof kale lama haayo oo hawsha adiga way bas sida kullu tukada faydkii marka soo baxay ayaan soo raan marka ayagoo umka hawsha waxay nimiyo wadadan oo cadishadayaan waa soo mara luuqan waa soo mara marka waxa idin dhahayaa hadii madan luuqa soo maro waxa idin dhahayaa niyo luuqa soo mara hadii waa fashil mugto نو لوقان سومره هي أنا يدين ده وأنا أصيغ أسكدها أوجاده بس هاي هذا سيدنا مصور راعي مركي يقول شيء اللوقا ما نعرف شيء ده قالوا ياللي مركي صدر هاي وصبح حير صاحبه لوقا صبح اللوقا صدر هاي اللوقا سومره يعني بس نيك وحاول هاي ويلي رلا صادق كل في نوع سوتا مأوس عقارنا سوتا شارف شارف وحنيها أوجاده ويلي رلا وطاها ويلي كيل عليها صور بس اللي بدو صور كات مصادق هذا قالوا حبض يا كات صادق أنا شغل كده ما مغلين بون نك لو ساف كيسد أمر راح حبضها ريا حبض بقى حتى ما مغلين لوق جيران وجا حبض له مغلين كات صور كات صادق ويا كات صادق وحنا بس ننا هل ما ويل كسرنا يا ما يتنمو شقينين ونوعا كلايد لكن مستند مو شقينين مد عند حق يقول لي سوقاي يفرع كم شقينين صارت كم تكرر وايل تنا وايل كات صوت وارد سما تنكن ولا لو صور كات صادق ودي لكن تلقوا مشقين هذا يا ما أقول مشقين جروا يركع أطفال قوة مغوي بس أنا مركب أشتري أسوأ مرة وحواي وحكي بعد حبضها مع بابا وحنيه حبضها مع هيدا وراح حبضها مع هيدا بس بيلك أسكر راعي مركب بيلك أسكر راعي ورنمكي كيكرا سواي وهي نمكي وهو شوف في اليوم واي وراح جاي يجي وعي أنا برا عررنا إنه بيل سوق سوا مركب راح قبلني إنه ملا أركات يستوون بورك وضر عن وما كان جاري وحقاته كيف أخبر بس إن جاري أخقاتهم أي كانوا ملا سيد تجي عين أنا بابور صور راعي إنه ما يراد بنادر ملا مجموع بس بابور بيلا سلا بنادر ودور تكبر isla kooxdan ayaa sidoo kale fuliyey dilkii allaha u naxariistay xildhibaanad saada cali warsame oo Juulaay 23 sanadkan ay ku dileen dhabarka dambe ee hoteelka Ambassador ee degmada Hodan kadib markii gaarigii ay wadatay ay ka hor keeneen gaari kale dabeetana ay rasaas uuyeen waxaa soo baxday inaan waxaan diiradnay safaraac soo aajirtay oo xildhibaanad marka noo mishiin saacada xildhibaanada jirto Madrid yarta hayrta niyo حتى برنامج جتالي راسو بس عليه بد غري جو مركان قال ابسون مركان سو غري ايد مري دوتال قاده غاري بدو سو بس سارف تمرك وركيدا لا شيغ الا waxay saarif lagu sheegay xogaa ma artay warar yar aan maqlay bas hali ayaan ahlo kaadi laba shaqadi gash ibsinta soo qaatay waxay soo raay marka faarana soo raay marka wiilkaas kale iyo daroorka kale irka xoog lahay ay soo raacdeen soo baxnay markan meeshii maaday waxa la yiri ka war intee maraysaa marka taaka dhabarka bay soo galaysaa luqad ka baxdaa oo wadada saxarsan meesha gal karto leen ambassador English marka dhabarka dambe soo galaysaa wadada saxan saalimo oo soo carray wadadan saam dabka marka nidaam kala wareegay isaamiyana meel loo gal karo waa fiiri dabka agtaan loo gal karto loo gal karto uudi marka looqi marka tan looqana ka u fiican looqa ayo ma arka hebel baas la yiraahdaa ana marka waxaan rabay meel تكاسد مفتش يقول لي مارتا أو وده هو بيرك الحنيس ماشي إنه استاجر ماشي استاجي وإنه يعني مالك لو في عمال كده ماشي استاجنا وأنا بابور بدنا إني سحرت راسه ورجعنا بابور إني ماشي سكحرت وإنه بابور كله على استاج كاسا كي كرنا هني وحاجة الجيش حاجة باست لي أرضنا وما غنوا والجيش لغة سكيل الحنيس جيش ساو فيري جيش حاجة باست واكنا عليه بس جيش في مركز يرد بدي كلا هقول له هذا ماشي راسه باشين فرتكو دي ربي الله بس يلا أنا تكاسي أسجله بس بقول كاس راح قال بس كفريس راح بريسني هذا تجربنا بارا ولو كدهني كاريا معنا شاف مدير شال العيسى طول عيسى طوري لما كبر يقولوا داك شال كذي سان افرت اللي تركش بينه فتني تلوشي اذا افرت بده يقولوا انه مرة طبعا انا العكس كذا قلت حتى فرقه اني واحد قاعد يوسق ورا صبح عليه بس عليه صبح عليه فرماك صبحت صح والله صبح كبر يقول سبت خبط صبر يا حرتي دواء صبرك مشاكل أصل قارو إدارسين أو يكسرين بريك لسه أو تاجرين مش كده بابك تاركت فينا مرة
waxay soo suuqi oo taaliya gaari suuq waay target waa sidaas bas markii inta ma yiro wata gaari waa kan yaa bas saas iyo kursi qaybta bay fadhisay horna daroolka fadhi muraayada oo dugsineed markii ninka hore marka adeegno laba leen iyo bas nin darool bas waa staff mudatee kuwa macnaha masaakiin waaye uma baahna inaad taxadir badan asmiina saacad daroolka ka bilaabay oo waxay ahayd daroolka ninkaan hore darool kale rag staffka ninkaan hal saas oo uu bilaabay jiray هذا دروك هذه عندهم دروك كله فوق بعد يدرك سمر لو سمر هذا بس مركي قاري أفكس له ساعة عم بريك عم كي قاطع وصلنا أغني أحبته بالله قرر قاري حق صوي في وكجرة هذا الحق قوي في درب أسلحة أنا لوك على نفسي وحق الله أصلا لوك مركز درب وقاري سوق حبيبي أقول لي ما يمي أحيانا يقول أنت اسمه بدني يعني كوي تون حب من سدها عم هذا حدا ما أخذنا لكم من الماني هذا اللواتي نين اللواتي كل ذي رتاسين قياسا نين دوري تبع حبة حبة ومن مكون لك تاكل مرسوم صابت هو إلا حبة قوي كتير هذا قاري اللوق ما قال وأصلا أردني فرت هذا درب سكول واي وأسكول درب أسكول تجري فما مركي ماشي سكول تجري قاري وساق ويفي أنا لوق أنا قال مركي ساق وسي قال يقولش حبة تريدن حتى نكتة ما حبة سوري ذي قاري يعني مرايد ماشي أنت بتير حبة أول عادي قاري لفتيس حبة كل عادي كذا دم يركض دم بقى السجى معناه أنا حبضي أهديني حبض كمية أنا مرايد نجي جبس صوته قاري مثل رسولة أنا ويفي بوقتها نيك هذا الكرسي وفرس وخرج تيرا لا عيري ما الباب كسي ناس أقول على معناها مرايد نجي جبت بس مركي كولي رأسي يجي مدوي هذا بحثات مغرم هاي سيدا كوباي مركي بس واتي سيد حدا ومرك أنترول كهاي نني ما بحي يا منغوش يا مركز خوف كديريزين marka saa u dhaqaaqnay waan bakaara aska galay waxoogaa meel aska jireen isku maaweyn aska baxay hadi iska tiraalada labada wiil iska badir soo gaaray ala taxriis labada wiil waxaan ku dajisay beemel aan ku dajiyay kaliyan aan ugu xisaariyo kaligii xafid iskaad bas sabarka soo waxay allah akbar ma ta kuma santiin maanta waa habartii weyneedo ma arta fanaanadeedo saada allahay tiyeed wada tiyeed aad ugu farxay bismillah harwa war habar kala meelina maanta maxay heedan ku hay ummadda ku fasahaysay balaayada ku fasahaysay iyadoo qaabo nini ka jirto miyaa umaanta ilaahay ma arka bas waa ayda soo wada ala wada waa dab nin ambarito dadka laynaya tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqooyahan anu dirnaxayno tabargoynaya dab nin ambarito dadka laynaya tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqooyahan anu dirnaxayno tabargoynaya hooya dollar siistay baa tahay dulli ruux ku noolo taariikh joogsada tahay nin walaalkiinu dilo ku ducaystay baa tahay dul soo xajiyayo dinta dhowrin baa waxay sidoo kale kooxdu ka dambaysay dilkii sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda oo ay ku dileen xaafadda buulaxoobey kadib markii gaarigii uu watay ay soo dhinac dhigeen gaari noohaa deetana ay halkaasi rasaas kula fureen taasoo sababtay inuu sargaalku halkaa ku dhinto ninkii nima lagu bedelay waa nin aad is ilaali oo dadku isku dhex daro kanoo mara kaasoo mara iska ilaali bis marka barnaamijka maalinta liftas waxaa la yidhi soo bax gaarigaa soo qaatay waxaa soo raacay yarkaan hadda soo raacay oo marka halkaa shaqo hore ila galay aan hadda maanta guriga la joogo aan soo watay yarkii kale u yirtaa dani waa soo baxnay bulxuub imaan aleen bulxuub macruuf agtiisa baakan iska dhigay gaari waxaa inuu iska dega saxiyo inuu waxaa loo yaabaa inuu daahe saddex nin baawar saddex baakan maqasho waaye degan iska deji orda dadkii dhex galay shaahin iska cabaan ana gaariga iska dhex saarifta lafteeda watay saarifta watay سالفة الفوتي مش عسكر جوبي أبار إنه جوال يرني ونبى صباح ما عرفته مركو عليه لوقا بولحي وناس معروف أكتر ناس مرة لوقت مرة سفارات محل جبوتي ولا ناس مصباح الله وضلوا قاعدين إلى شو عد كلا كوما يمان هذه ورديس
بس حقي انت فين انك وحوم اكل وصب عليك وصور ماشي شام مقصود انا لغه كلها هذه الامير هم صوت على الامير بدنا مرالي الامير هم دعي دابشي اكثر ربي اكثر وكلا وريقي تيادك الراعي وحوم اركان يوم مش بدي اعرف خطتي حوم اركان اسكب على ربح والله بطي ما انت بقى مكان سوى عليك ورن نك ماشي او مرك رشاق نكون يوم بتات اخر لقلق صار مرو لان يراه هرمود اكثر مكمار ما سيب بالامير هرمود اكثر اما هرمود اكثر انت اللي جارين او غلط كده اسمعت ولا بافر مال هاوس دايس تاس بتنام ماشي مكمار وحسمينسي الامير تقول باين اسك صباحي هرمود اكثر اسك صورت جاري انت سكي باكي حيره دنجو جوا سوعي نيكو صباحي معرتو يا صباحي واي جاري واي كعسناي saddex gaari ma ka digin waa iska dhex jirnay wal markii gaariga geerida mushti waa dhaqaaqay ka soo dhaqaaqay waxa gaariga tilmaamta gaariga suuq oo kor sariirka saaranta wahay ka soo gaari waa gaarigaas ama inaan fiirin taarget ardag inta ma ka soo gaari gaari dinji waxaan u dhahay aniki nima cali marayda oo dadsiin laba nasaar nima cali bas salaam nik madaw gaari lagan ani markii saad ama waa istaagan waxay riyaa ninkan nin oo taliye labaad lagu bedelay وأنا شعب استاجا معقول معي مثلا إنك أنا وعلى وأنا بوكاي وأسقف سنة تارك والله تارك وإني كم فينا كله تاجوا حسب هنا هذا تارك ده إنه شيء كم تاجوا تبي كسافر صار ما تجارب هي بنسل واي بنسل مو بس أنا بنسل كله رايا بخافة فيها ودقن بنسل مو ها أسمع مرة تاني كمرة وقد كجرا مرة تاني إنه جاري وأكاه لكن هو جاري من شعب تاجوا معي هو أسقف كذا هو سواس قاش خال أمر كوريا حصوشة أدي مرة خالك أدي من قادر يصير لكن كتجي قال اسكو ريجو سنه لما بيسني كتو سنه لما بيسني اي صدقه كان وانا هو في marka maraayadii waa u dignay maraayad way wirid laan xabada ku bilaab xayr qarar kan dambe li xabba ama qoriyaha xabada marad xabada wala tiriya marad ma غير intaas wala tirinaya kida li xabba wirid xabada wax bada wirid markuu ka biganayna ana raafi kan kala hawa dhori tahay ama kulli bas مكوبسته وسواعي هي مكوبسته واي لما كوي دار لما حسين ما خانه وليش انا وكوبسته انت اذا انا وكوبسته يقول ما كوبسته بس sida ku baxay marka dhagarta kooxdani kuma koobnayn oo keliya siyaasiyiinta iyo saraakiisha ammaanka ee sidoo kale waxay beegsanayeen odayaasha dhaqanka iyagoo dilay caaqil faarax yare oo ahaan nabadoon ay ku dileen xaafadda Taleec ee degmada Hodan maleeshiyadan kooxda al-shabaab waxay kaloo ka dambeeyeen dilkii sargaal ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu toogtay xaafadda Buulaxoobay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Howlwadaag oo ay ku dileen halkan oo ah suuqa degmada Wadajir dilalkii foosha xumaa ay dhawaan kooxdu filisay waxaa sidoo kale ka mid ahaa weerarkii ay ku toogteen taliye ku-xigeenkii hoggaanka socdaalkii jinsiyadaha allah u naxariistay marxuum maxamuud cabdi cadow dhabarey kooxdan waxay sidoo kale sameeyeen isku dayo dilal dhowra oo ka fashilmay kuwaas oo ay ka mid ahaayeen isku day dil oo lala beegsaday sargaal nisa ka tirsan degmada Hodan isku day dil shaqaale Turkish ah oo ka dhacay gaarka isbitaalka Banaadir iyo mid kale oo ka dhacay gaarka hoteelka Naasa Hablood isku day dil maareeyaha hay'adda saadaasha hawada iyo duulista mudane Cali Madoobe kaasoo uu ka soo gaaray dhaawac waxaana weerarkaasi ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale isku day dil aysan aqoonsan qofka ay la beegsadeen laakiin uu ka badbaaday qofkaasi ay doonayeen inay qaarajiyaan shabakadan waxaa madax u ahaa nin lagu magacaabo Cabdiweli oo ay sheegeen inuu joogo deegaanka Toorotoro ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana howlgaliye u ahaa halkan madax uga ahaa shabakada Shucayb Ibrahim Mahdi Shucayb waxa uu sharaxayaa dilalkii uu soo agaasimay iyo sida ay u kala fuliyeen ina macnaha gaari baabuur saaran yahay ina baabuur ma arta lagu gaado sax rag hubaysan baabuur lagu qaado sax oo ninkaas gaarigaas la ceersado marka hadii la garab galo marka gaarigiisa gaariga garab dhigo xabada lagu shubo sax hadii ma arkaa hor yimaadana laga horgeeyo sax marka nooca shaqada marka waa ma arta aan xoog ali bari in hawshaas aan kala wado soo bara ma askari yara soo bartaa intee هذه مركز صانع بالمرن ملا أجار كده لو بري أنا بقول سؤال سريع جدا ده بس هو يسلا ويسلا للتسي بس خلاص حاليا هوشة مركز بالهوشة بالهلا بالهلا
hawsha marka soonkii ayaan bilaabay aniga marka ragaan diri waxa la yiraahdaa adigii saaxib dadkan dir markaad dirto oo hawsha soo dhameystaan nin hal maalin bar markaas darawalkee hal nin guriga jooga aan ka diraa nin kale meel kale ka imaano saddex way saddex qof bas oo galaya nin waa darawal laba qori wataa markii wax soo sameeyaan gaariga qaad gaariga geerkiisa guriga geeso hubkana xareey wixii baabuurtaas iyo hubka adam suulka suwaayay niman diray sidoo kale maalintii horeysay waxaan ma soo qaban in gaariga wada xabad way keenay gaariga muraayadaha dhinaca ka jabanta tahay musuubeel ciidan jooga niman asay rag isla socodsiin sheegay isqabteen war meesha xagga askari ka taxkumo kala karmay waa ku geer kartiin waa isqabtoo murmeen inuu ka baxay oo ay iga dagayna oo dajiyay oo kaliis soo laabtay meeshii oo xabad baabaca ku siiyay niman laan sameeyna wuu sheegay simanana yeesho ad meelahan iyo baawur axsan ma qaanay wadada ma arta nasaabada markuu ku sameeyay markaas ani dib baa leeyahay waxay ma garanay nasaabada wadada nasaabada jawaanaha cagaaran oo eerbar meesha looga leexanay gaariga ka soo jeedi ku macna meesha soo xabadin lika marka gaariga xabada lagu dhuftay muraayad dambe iyo laba muraayad baa jabtay gaariga muraayad oo xabada ku yaala oo xabadeenayay nimanka Turkiga lagu sheegay Turkiga nimanka Turkiga ayaan xagajii ma wax waxay watay halka isma taam lama gaar laka wax xoqay isma maleynay si fiican waxa ka iska taay ku tahay xabada ku ridiyay si kaligiisa xabada nimanka labadii waxay yiraahdeen inuu meeshaas ciidan jooga meesha kuma sameey karaan qaati amar sabteen way diideen keenay marka waxa ka qaaday Turkiga ka kala baxay gaariga marka xabada ka taaliyo marka xabada u gashay maraayadna waxay dhoosa shax qof walba gaar kara sama soo sidii suuqii keenay waxaan saa gaarta guri lama geeyo sheeka baan soo qaatay ala meelaas madiinada geeska amaleed oo say baahi ka soo hadro in maray say macluur say min naadha badan agteed meelaas yirkay magaalada kale oo qoyn wuu min kasii leeyahay naarada agtiisa taagan meesha uu tagay sheeka baan qaatay dadka ilay waxa gaar hal soo xabaday tuuga soo xabaysay maraayada ka jibay marka maraayada ka jibay gaariga baaw asaga qoriina saawtay labada qoriina lagu gaari waa saareen wiilashii marka isku dhaceen oo ma artay iska daji xabad ku ridii meesha ku ridii karnay yiraahdeen inuu baxay oo la beer meel inuu galo iga dago iska daji oo kaliya soo ceshtay asoo gaariga wata beer qabta xabad ku ridii baba dadku ku riday oo orda xabad ugu bilaabar si xabad ku dhacay sax ma gaar asaga bas maraayadii aan iska jibi isla markiiba waxay baashan iyo maraayada waa xabad soo dhacday gaarigii waa soo jabay ninka Far Abdullah la hadlay markii lacag la soo tuuray xalay gabalkii ka dhicin baashas isla markiiba gaariga la soo booday geer shaymid meeshan ma lama afraad ka gatay maraayad ku geersha u giibay soo tilmaamay meesha kuwan qol dhulka joogan maarta maraayad ka helay mid kale meelaha maarta waxaan ka helay oo Iran waxay meeshan maarta xafadan dhabarka oo markii la istalkan digfeer jiirisa bikaarka badan ay joogaan xabad meeshan ka helay isla markiiba gabalka madaan baalkii maraayad okay ka dhigay دربيس حومة يكاري مركز مرايد بسوي تاير كدنبا يميل هو صيح وحبة أو طالع كله تاير كدنبا سبيح لي وحوم ومعنا حو أرجع الميس شو كده مركز نفتي عرفتي وحالتي واسو أنا راح أسقط سنة ومحا عبسي إنسان بحياة هاي وليش يارت مركز وأنا سكايدي أي صوت درالي رصاح ما ملك ما دن لوكاس برا وياك صح مين اللي جو كيلو كان كلام أغاني حامل هذا كسورة جري موتة كيلو جو عليه هذا بورس هذا بلا سيد اللي سيد أرد دفعنا عشان يفولي ولا هم بانه صح لا تصبح على الأربعة صح سيدا كوب بحالك نينك تراول كهاي مركز كاري ودي إيو نينك لانت عليك يا مركز أصلا حافظ ما تون كي تراول فكما عاد كاري ودي علي رأيه حاسة مين عليه كسائن بريسو أنا ولا كاري واي أنا علي أبري ولا جوج بي نيك على كذا ما يوم بري أنا أكون نسيب سنة باش بس ويا يا دير سوي أنا كاري سوي بس كجو ما أنت مالي رني وحلقة ربع نين كلانت أو أربع حسر درر كيف أو ضدك تلفون كلوس خطر ويا وده وين أجرا وحلقة تاينا لابتوب يديس يوحي وضعت شرط إنك سوق قطع ما تلو باين لابتوب يديس عم سا لابتوب كن سجل الديلا أيقل الديلا كبعد دقة بورك سبارت نكاس يحسر سوق قطع أنت صوب مراوي هم دبك صباح أو دبك بدوك مراوي بس صوب دبك ماشي مت على سيد هل ساعة عمل تقليد بس كتب بورسي باكمل إلا استحسن عن سكبت باكك السيجارية وحصة صعد مال وحصة استحسن من الجاري اسكب حلير اسكب ما أنت كلام من هذا ويصيروا حي وسوي استحسن حلير اسكب حواني كمان توا باخذ واسكب حي أنت لو بس لحم عمل اسكب من هذا ما أنت اللي صوب حتى مش هتاني صادق مش هتصير في حالة صار مركز
wiil kale iyo waxa la socda iyo yarka la socda ila jooga marka ku inta jooga farax oo yaxan kula xiran ay la socda markan kii darawalka hay waxa iska reeb ila ma jiro macnaha waa loo yiri qofkii wax gaarin kan haysta moogtay ninkan ali kale joogo waxa liiray yarkii kale tawaa yar kale yiri bas waa imid bashi hada meesha istaagay waxa baga joogo xogaa yar joogo wasabax maarta sabax ali waxa markan ka taa wuxuu aada liiray wadada lama afar waadi ninkii soo kala wareeg yaa dhaamad ninkii koraa dhaamad ninkii koraa leeyahay lama afar soo aaday ka soo daba baxay baasha lagu hawo inuu maarta waxa wata god bal qabeen soo kala wareejiyay lamiga afku soo saar marka ambassador ku soo dhawahay waxa leeyahay ninka waa soo laabtay wadada ku soo laabtay wadada u sii galnay waayo waa kala wareeg telefoon lama dinta qadka ku jira dhigaya qadka iskaga jira oo kala wareegan bari marka saa soo kala wareeg on meesha wadada waa bari aas inta soo gaaray waxaan marka waa fiiriyo ku taad kula kata ambassador akisa soo dhaafay wallahi wadada meesha xoro taraf ka taagan inta la gaaray ambassador meesha ma arta tareeb yar ma liirada adiga meesha aad ku fiicantay marka gashana luuqan isla dhigo saada meesha lagu galo ma arta bawlka lagu helay meesha aad ka degtaa meesha isla markaa waxaan meesha ku sug marka يا بلا ما أباك نقطي هاي ممكن يزن ديارة ديارة قرية مرات هلا قرص أو صارتين درس كده في النهاية ده هو في النهاية ونكى نصاب له هذه نكى حاسة ما ينوي ممكن يقرأ دمته يا نصاب له هذه وهي وضده وبريء كله حناير وضده نصاب له وبريء بيش يجي سوداعية أسكت ضيق أنك جور مرة حتى إلى نص سهلين هو بقينا دي وينني يوم تيسا حكي من كان بس وهي بس خصوصا قصير إن ما عاد جلاس ورجلين وضده ينقع عربي كارو أتحوار وأرضي marka wadada ku baahan aan xariki gaariga marka gaarno hada midab gaar ah ilaa marka midabkii la tilmaamay waa shan baabeed ar water midabka focus amal ilaa mis water yiro ya mirka ma daa water tarkay inta ha aan marka waxaan diiday gaariga dan break jir ku soo siinay waa shakira waqti ka soo yahay break waa ku sii wadada waxaan qaaday oo tikada ay ismaartan xarinka inta soo aaday ku siftaas marka saa u kusi meesha calanka ku furin ma dirba dheer oo dadkan laga qaban calanka xor intan gaari break qabtay ma qabtay isla markii waxa bunto oo lahayn ninka dama fiirna marka ruux wadadii waxa uu lahayd bunto ka walaxday war meel fiican oo galay baashas beel ka gaartay way soo kala wareeg oo ka soo daba gal marka tan gaariga wax aad u arag marka kan saa soo gal waxa arkay baasho dheer si ordis waa in dareemay ma aqaan ina dareentay yani ma garanay iska horaday hadana waa soo cirsada waa soo cirsada ترتيب سعادة در واحد من الجمود ويموت تودا سوق شيء ولا برضو التواصل ما تقول وجينا مقتدي التواصل ما تحاول ولا العلم ما أديك أنت أديك علم بس كاري وكوي مرك كاري يهم يا أنا رئيس مرك ما لا إنه باسين طلع يقاسين مو أقول مرك تمو بس بني واي باسين ممكن هم يدا باستي أنا كحيل مرك مرك سان ما تقول سنة هذا كسا وسوير والو بلا حبط بطل بالله بين مرهيد سوى جبل ويدي معنا حبت الساعة أقول دستي نيكا دم الصوت تنقول كل دمي كم عيرو كريبا دي كده مركب حبت دمي ويروح دمات قوي كده حرتي عير دقة كسوقات الميكا لابتوب كنا كسوقات بس والله هاي واحد وثاني راد بس والله مرنا صرت انكرنا لابتوب نسوقات وأسخن ما كده ما يركض ما مركب أول هو إنه دقة كان كده بتو كان أقول للتاجنات وكان مركب وحلا صبح وحلا صبح كان واردي وأسكب سنة مركب أنا أسكب سنة مركب هو شيء وحلا راح أمرتش كل ما تبغى أنت دقي ما أنت إسلينا حقا وقتي هو قاعد هذه ما يدخل هيان قارية بريك كعمر بس ينتهي ممكن كرسوا واي ورما عرفتها وروار كايف نكين هي لا تموت ورا لا مقادير رجوا أمر مين يساعد يا ودقاي ما تكان مخصبان بس سيب صوت هذا استمرت وأنا سواي قربت عمل هذا هيرني نكرت أوي نورت ونكرني وأكون أنتي لبني وكلا أنا أكون تاني مثلا لبا مش كل كوي يعني ما قاعد اسمه خالد لكن هذا كتريح اللبات أو أرجع زل درجوا هاي تمام تاسع سياس كيف بحني shabakadan dadka ka tirsan ee gacanta dawladda Soomaaliya ku jira waxaa kamid ah Aadan Cali Cabdi oo shabaabka u yaqaaneen Faarax waxa uu aadan ka qayb qaatay dilalka 3 xildhibaan 4 sargaal oo nis ah sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dhaawacii maareeyay hay'adda saadaasha hawada iyo tiro isku day dil oo fashilmay sida lagu ogaaday baarista nisa laakiin waxa uu isagu qiraal yahay inuu dilay 3 sargaal oo nisa ka tirsan kuwaas oo lagu kala dilay waa bariya buulxoobay
waxaana aadan iyo 6 qof oo kale oo mid ay haween tahay ay weli ku adkaysanayaan fikirkoodii takfiirinta waana kan aadan oo si kooban ila hadlay aadan ala shabaab maxay ku yaqaaneen shabaab ma yaqaanaan farax way goorma ku biirto ururka al-shabaab wuxuu ku biiray dhowr sano la joogay axmed ismaaciil laga saaray oo xagga dagaalka uga dhacay markaas uu ku biiray marka hore axmed كيبوني وأكسوتي معناها إذا دجال كان أنا فخيرها فسوقات من البلد أمن دجال كان ما بسمع ما شباب سياب صورة سنة كيان ما أساس ما أسمع واي وقت جالس مدرس داير شباب كسر بل واحد صور يقصي في شقوي في كردوانا قاعد قبضتي كردوا على الشباب ده أوكي قوانا مركور معها مرة رجع ومجالده وجو بوليس أنت يا كتر سنة مرنا رجع دور كاس جبهات جوال اللي جو كبعي صبعي هذا سوق جو بوليس وهاي يعني تد قدام بس جيب ياك صبعي إن عبالي رايك صدر أنت شغلان سؤال شغلي مركا هذا شغلات أمني قاس قونسا أو شغل أمياد شغلات أمبوليسي قونسين شغلات ما يعني أنا قبتين راسي أنت أفر بلاسي مش أكيد فرتي هذا كب عاد الجداء أو بحال الجداء اللي يقول هذا حمام واحد بيع خصوصي قروا يسكجوا مش اللي زاغلتنا ركيني هو مركا واحد كل يترجل هذا سوق التركيبة يقول لك رحيل كده إيه ها واي مقدشو انت عهدتي وقتي واحد قبضتي في قوي دار وهي كلمة دليل قلت لي مقدشو والله هو الكل ما اي شيء كنت دليل كاسي سو كان عامل سياقات فلوسين مثل كوان يقول بلارسي مثل كوان ترتب هو هاي باقي شيء حمود ججب من بالحبي هاي لواسك القوان لواسك يا سلام على ما يلسعود مبدئيا لكن هو عم زي روحه سمين السنة صحيح شو يا اوكي مبدئيا هذا الحاسب في السنة ولا عم يا حتى مبدئيا يقول السنة ولا عم أنا قال شيء لو أمن سنة أيه وحضرتك بدك سنة الحق كنت يا بدك قد شيء وحضرتك أنا الحق كنت شيء لو أمن سنة يا أيه dadka kale ee la xiran Shucayb iyo Aadan ee kamid ah shabakadan waxay iyana kala yihiin Xuseen Shuuriye Maxamed oo darawal ka ah gaadiidka ay shabakadani adeegsan jireen Xasan Cali Guure waa xubin shabakada ka tirsan waana ninka ugu da'da weyn wuxuuna qabaa gabadha guriga wax ka deganayd wuxuuna ka yimid gobolka Hiiraan dhawaan mulki maxamed guure waxa qaba xasan cali guure waxayna ka timid dhawaan gobolka Hiiraan iyadoona u qidmeynaysay shabakada isla markaana waxa intaa u dheereyd in dhawaan loo diyaarinayay inay isqarxiso maxamed bakar shariif wuxuu ka tirsan yahay shabakada waa amniyaad hore oo laga soo bedelay Baraawe wuxuuna fakiyay gaari caasi ah oo shabakadu adeegsan jirtay isaga lafaantiisuna waxa uu gacanta ku hayay mid kamid ah baabuurta caasiyaasha ay shabakadu isticmaalaysay Xuseen Cabdulla Sanweyne waxa uu ahaa wardoonka maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxa uu madax ka ahaa abaray talisahan u isticmaalayeen maleeshiyaadka kooxda al-shabaab oo ah guri ku yaala xaafadda Albarako ee magaalada Muqdisho Xuseen Sanweyne waxa uu ahaa kooxda al-shabaab horjooga muhiim ah waxa uu si gaar ah ugu qaabilsanaa marka ay goob wax ka dhacaan kadib inuu goobtaasi tago soona indheeyo dhibaatada ay halkaa ka geysteen maleeshiyada kooxda al-shabaab si uu warbixin u siiyo kooxda shabakadan waxaa tir ahaan lagu qiyaasay 10 qofood oo dilalka fuliya iyo dad kale fududeeyaal ah waxayna adeegsan jireen ilaa 5 gaari oo kale ah Toyota Sarif Blue iyo madow isugu jirta oo taarikadeedu ay tahay AB 43 Toyota Carib cadaan aan taarika lahayn Toyota
epson cad oo aan taarikadeeda lahayn, toyota homey taarikadeedu ay tahay ac 1515, toyota noha taarikadeedu ay tahay ad 862. gaadiidkana ilaa hadda waxaa gacanta nisa ku jira saarifka, kaaribka iyo caasiga, waxaana lagu daba jiraa labada kale oo qaarkood la helay dukumiintigooda. waxaana la wareegay dhammaan 3 gaari ay adeegsan jireen shabakadu hay-adda nabad sugidda. halkan waa mid ka mid ah talisyada qarsoodiga ee kooxda al-shabaab ay isticmaalayeen. waa dhismo yaroo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka mid yahay talisyada hoostaga Shucayb. taliskan waxa uu kaga duwan yahay talisyada kale, ma ahayn mid la dhigo hub iyo saanad, laakiin taliskan waxaa la keeni jiray maleeshiyaadka al-shabaab ka tirsan marka ay doonayaan inay sameeyaan weeraro qarbudaad ah, waxaana halkaasi loogu keeni jiray hubka ay doonayaan inay isticmaalaan, taasoo looga dan leeyahay in maleeshiyaadku aysan arkin taliska runta ee kooxdoodu ay hubka ku qarsadaan. kasakow dilalka qorshaysan waxa uu sidoo kale Shucayb Ibraahim Mahdi soo agaasimi jiray qaraxyada ay Muqdisho ka sameeyaan kooxda al-shabaab, kuwaas oo kii ugu dambeeyay uu diyaarinayay lagu qabtay gurigii uu deganaa oo dawladda Soomaaliya la wareegtay gabi ahaantiis gurigaas. waxaana weeraradii soo agaasimay ka mid ahaa weerarkii xaruntii UNDP ee Muqdisho, weerarkii safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, iyadoona weerarka xarunta UNDP 6 qof ee fulinaya lagu keenay xaruntaasi gaari minibus ah, halka hubka ay isticmaalayeen gurigii uu deganaa laga soo bixiyay. waxa uu sidoo kale Shucayb soo abaabulay qaraxyo fashilmay oo ka dhacay Wadajir, kuwaas oo gurigiisa lagu diyaarinayay, waxaana ku dhaawacmay xaaskiisa iyo gabar uu dhalay. safaaradda maarta Turkiga ayaa ku xigtay ayadan macnaha luqan ku lahayo maarta ragga gurigan ka soo diray oo waxa hubkii waxbaan soo siiyay waxa gashay 4 gashay may galab ay galeen subaxan rabnay waa naga fashilantay marka dambe galab la galay waa waqti kale inta laakiin waqtiyada soonka dhaxaysan ka dheereen marka tii hadii dhamaatay marka ani barnaamij isbedelay waa kullu aninki markaas noo amiirka noo ahay malaaqa marka dambe qarax diray qarax ku dhintay bas waa magaalada waa ka baxay lafteeda marka horta arrintaas horta ay ugu dambeysay oo abaabulkaas soo rogal ayskan dambe marka waxa ugu horeysay hadana qarax asay malaaq soo ugu dhintay qarax macnaha uu xilay soo dhulku yaala meynisi bal waxaan furo leeyahay mogtay waa diyaarsanay laakiin shayga markuu diyaarsan yahay wixii dabkiisa waxa dhow kala kaliya la Soomaa markuu isku xilay waa xal oo markuu isku xilay in qofka inuu laambadan hadda makiinadaas oo kale taadi cadkaan ugu shiid hadday ku shidan tahay aad saa u bilis maxay bilay hore waa shaqada Soomaa marka waa sidoo kale macnaha dabkiya joogay soo macnaha oo furiyaasha u shidan yihiin sidoo ka بعد marka waa ka baxan gurigi aad degneen kula qarxamay oo cid ku joogto cid joogta cid sayr cidi qalba maarta gabadhu waa dhaawantay anigu aan dhalin way dhaawantay gabar kale adis dhac mala mashi gabadhu aan dhalin way dhaawantay xaaskan way dhaawantay gabar kale way dhaawantay dawladda timida qabatay anigana waa agtida ku baxsaday ay isag soo fatran layniyo qalba muddo 14 maalmo xirneed qalba waa la soo siiday qabl buu siiday ma aqaan gabadha abeed waxa uu yimid way dacwadeen oo walba soo siiyay kolba xalin ninkan qaba walba gabadha saaba maarta wax noocaas marka hawshii waxaan galay abaabulkii waxaan galnay inuu markaas UNDP la weerar UNDP sax ani markaas waxa iga horeeyay maxkamadda weerarkeeda iga horeeyay xilliga maxkamadda marka raggaas kala watay hawsha malaaqi yara kala saalax dhijiri raggaas kala hawsha watay sax laakiin dhigta baad ka warhay macna dhigta koray u taagay laakiin markaas alaab hay ama rag dad loo keeno oo dad kala dibir ma ahaan bas maanta ma xaliirni waa UNDP gaba la hawshan la galo cali waxa laga rabaa inuu hub qaado hubka gurigaada geesa hayso amaanada islaamka adiga maarta ugu aamini in amaanada xifdiisa laga baahay ilaa maalinta loo baahdo laga qaato istuway hayro hubka li keen hubka marka aniga markaas waxaan xaggan ka keen ana xag marka aakiyaasha iyo rasaas xagga ka keen laakiin qori PKM iyo qori RPG faray xamar u yaalena wayna inta laga sii malaaqaas ay keenay hadda xogaa taxli waxba ahaayeen guriga geestay wixii waa dhaqay waa sifaystay waa diyaar galay meel ku dugray haasa umaleha
bas wixii gurigaas ka geystay maalin maalmaha kamid ah rag lii keenay waxaa la yidhi niman saddex lii keenay waxaa la yidhi nimankan kula joogaan hawshaas la gal rabaa sirta hoos loo dhigo bas waa yahay ها waa lii sheegay UDP la galay waa lii sheegay meesha macnaha taa rag baa macnaha la tusay waa la tusay rag waa soo tusay meesha inay tahay sana waa lii sheegay meesha la rabaa ogaa habay aniga waa tagay haa warkii wiliga ka jiray wadada hore gal mari jiray ee horteeda iska mari jiray soo UDP laamiga tagaasida baabuurta mari jirtay mar irida kama mari bis waatan albaabka laba albaab waa kana leeyahay bas ragii markaas gali lahay haddana macnaha markaas raggaas balaaqay waxa hawsheeda mogtay raggaas baabuur qaadan jiray niman saddex maanta lii keen waxaa la yidhi saaxiib waxaa laga rabaa fikira loogaga baahan yahay gurigeyga guri baabuur galay maahan qore RBG iyo BKM siriska si loola bixilaa loo baahan yahay magaaladiina cadow joogo see qaabka lagula baxaa ruuxaan ibni waxaa samaynaysiin gaargacan horta noo soo gada gaargacan baa soo gadan ma farsamaysan حاليا حوق لي رجع أو هوش سعود الشهادة سعود سوينا وين الحوق اللي يقول الله كان صوت أن حافظ الدكان بهاي نقول عن دكان حتى مثلا قارقان كل حد هو حسي وحكي اللي نقول أنت دكان قارقان قريح هاي لو كنا لك أنا مركب بس وين لما استحال لي كان رجعوا حالي أنا قاعد أسكر سوق قدرني ها سوق قدرني بس واحد سمي سني وحيد ديار سني خلقي باك إم كهاي كلا فري جوانا كل حد RPG sidii san jawaan ku dhaxridii rasaasti RPG-ga ayagoo sidoo kala faraxan ku ridii qamdurkii loogu talagalay wateen wuxuu jawaan isku geey qori akaashana boorsooyin caada siirti argaanka tusha ka saar ninkii maarta BKM ku qornay waxaan hadhow gaari dhaxdiis BKM siliska ku dhibay guriga ugu soo xiray silis guriga ugu soo duubay marka dhab ku siiyaan jaakad weyn koor u geli koorka marka hor shaaf dartu ta u xiray marka tuuta xirtay aan سلسلة كتبي مسلسلة وحرق عندنا جاكيت وحرق قولوا أبو سحر ها إذا مو أفكار يدرسكم ما تقولوا جديد أبو سحر مركب خف صباح هاي توتك صباح هاي شارك اسمه كوجلي كور بقى كوجلي مركب كور وين كوجلي شار توتك موقع معي مركب سروال كمركب سروال كلا أسمع كركشنا أو كركشنا بعوس مسويش عن يري جني خبع عن قادنا باور لا يسلو بيجي على حد سيدا كنت ياري يمكن سيدا كنت تجاري هو ميا معنا نوتي نشأ gaariga noohada oo ma lagu talagalay irdu ku dhufto ninka hore ugu horeeyay irdu ninka banaynaay hoomeedii markay askale anaga askale hoomeed hoomeedii waa geelisa waa geeni waa cilnisa iyada waa cilniya lagu talagalay shaadi kuma qorno ninka wad sida la sameey ninkii hoomeedan ana wuxuu markan qaaday markan hoomeeda hubka u saari wuxuu ku wareejiyay ay calaada shaqada ka baxday sax ragga loo marka hawsha kala ragga kala shaaqo leh hubkii marada soo bixis oo baabuurka saartay oo ragga tuutay wax aad ku wareejisay saaxib xafadada ka tahay shaqo mid awaal wadataan shaqo mid yaani ka dhageys ha صح بس gaari ninkii noo hadahay nin baa la socday ninka hoomeeday nima u waday oo hoobi socilna wal soo dhaqaaq meesha loo rabo UDP aan waagay mugtay meesha loo rabo UDP gaan UDP waa faasina mugtay marka shaqada si aan u dhageysto lafteeda dii ala soo raaw waxa iska mid bulxooda iska mid يا حسين معين عليه باش تذكر ورقك ما حد قص على waxa maanta waxaan ogahay waxa yeeri doon afaa dadka askar da bawr iska wata wadada airportka iska sii ana xoga ogahay mutay wadada airportka iska sii orday war ya xoo sheegay wala gaargaas noo wada hordo waxa saaray war ma hayeen ya wax shay waxa yaa ku ciyay صح wad meesha iska firiistay bil shahal abad shaas ka dab xoga wayar dharadar أنت مريا إيه الكائنة هذه دقائق اللي يراي مية تاس لما كورا هذه عب دقائق يراي إني إرادة لكن أنا إيه برتيبه وجوين نك أبتبسجوا وان عبتان قصصه من الفوت ولا واحد الساعة وارك الله لا مساكين تمام مراتيق يا صاحب ولا حبوا آداب برسل لكن حتى ترى وصرت إسلام كافك أفك سوى هذا ترى إنه قفكس على الله إن قفك اللي قال أشياء قفك الأشياء سر إسلام قافش السماء جهاد كي واحد شيء اسمه قطرة تكون تاني ما كوا حصل ما شيء هذه أي واحد جواران إيه الكحول جواران صاحب وحواي وش مش غير تكهرين هذا لكن أي واحد جالس معه كم سجارة سيد معناها دين تعلمون نوع شجر سجى وش مش غير استلي لا حسابنا مش أساك أدري وسامة ويا كم كل مركز نباش مركز جو ترى هم يدي مركز رجع ده مش يجيس مركز رجع مركز هم يدي أنا بفكر دبوا حاجة ما أعرف إيش حيتك الدرين حاجة سمعنا لو ترى يا أنا بقول حلوة جو ها نيجي ترى دروا على سعودية دينومي ده مركز باكس ده مركز باش شنكرتي رجع يدادي
نك RPG وحلاوة ترى RPG يخرج على كيف كدير قري أكو حقوق تحت جاري مركوم يدي RPG مركواش تطيب بلا حماسة ده أصدقاء ضمينا وإسكين RPG سوى العربي باش أسكت بلا تفكير وقت بعد واشن خرت مرك أروح عم بقربا نمك إني جودها أوجلين إني سجودها أوجلين باش لما مرك حين أمس طبعا يبص أفجرته وحاول نمك بنانك ومعناها بنانك باش فوق دمات حقا لحد وين سوجار رجعت ها بروق سوجار دوكتور بس بعد جيت مرك حبض يا أد سوور علي حبض يا مستي لق ما أرتب الحين كوري هذا دك حفظ سكر أرض حفظ حكا سوير دول عليه نيو باشا ماليني مك شو بنانك ورا بقى لود مني مك تسيح وجرا وحرب قدام مقلة وحام مقلي ببقى عميد كمرك جودها كشقري ركب ببقى عميد كل جاي مكتب ببقى عميد جودها كشقري جو وكتير وباك من بقى جودها قليل بس هذا نيو هذا كوبشينك أعرف كرتها أسرع مركز كلام كوبشينك مركز بعد كرت مكتب سلوكي بيئة عسكرية عمر حافظت عسكرت جاي حافظت بتياني كسوا حبير نيو نمك يا قاعد قري أكل باور ورح تجين ما هذا كحسيت أنا باور بيدي ولا بحصدي نيو هذا مدينة سوق وين جواها نيو كان قري على قط والصوت يرجع سنو ده ميديا ها ركب ميديا ها صار حالي هذا الرقي وانا اسمي سيد مقلينيو وقت انت مقليني نيل كلو كنت هذه توغي وحاوا سو اور ملاقات بس اصاب حي كوامد قريقا كا بورسوين ام كلو قال موتا قاعد واحد جري بس هل بورسان كو دحرتي ترتيبك واحد ير لوي صح halka in kala way magay gari laway jay wadaas siyaas oo qaadi jaas midan ka dagi boorsiyaas qaaf in safaran ka imaam iska ama haybo boorsiyo quraad ku iska xirtay malaqa yar marka nimankii ama ka nimanka midna soo wacay marka nimankii gudaha galnay kamid la markii saan hayna wacnay warwa bagaxayna dabaqa labaad baan saarnay dabaqa labaad wallahi hebel iridu ku shahiiday hebel ma arta waa dhaawac oo ma arta oo khatar asagana ma arta hadan dhaawac dagaalam kara maaha hebel waa dhaawac fudud oo dagaalam kara ayaga marka waxay ahaayeen lixnina ahaayeen ninka toddobaad ninka isqarxiyay inta dagaalam lix ahaayeen hebel waa shahiid hebelna waa dhaawac culus waay waxba noogu miyaal hebelna waa dhaawac fudud saddex ku fiyowna waay hebel dhaawac fudud dagaalam kara marka mid cadaan iyo afrikaan ba kortaagana weey islaan naag afrikaan ah wayna kortaagna weey warba iska cabaan biyina cabnimi waa hashina shaqaysta adoo ku saarla yarka malaaq walaal ani markaas adigo nin hoosa ay buuta markaas ani qayb adeegale ha hubka hay dibis ay maane qadka waaweynki wili ma gaarin waa xiisayna laakiin haasina aad xiisayna yarka aan joogto mas'aada noo furay ma sha Allah soo iska baxnay marka magaalada iska aadnay marka helaan iska soo kubshin abnay hooshii aad waa isku dhamaatay shucayb oo aan isku haysan inuu dambi galay isla markaana uusan ka muuqan dareen waxa uu ku faraxsan yahay xasuuqa iyo daadinta dhiigga ummadda sheekh bashiir axmed salaad gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaan u bandhigay muuqaalka shucayb oo isku qoslaya waxaana shiiqa oo ka argagaxay ninkan dadka laayay ee aan ku qoomameynayn xumaantii uu geystay oo ku tilmaamay ruux aysan inaba ku jirin insaaniyad runtii aan waraysigaas waxyaalo badan baa iga baxay waxaa ugu muhiimsan ninkaas inuu yahay nin runtii aad maskaxdiisa la bedelay bal waxa la oran karaa dareenkiisa ayaa la bedelay qof intaasoo dembi ku dhacay oo waxaasoo dhibaato geystay haddana dareenkiisa isan ka muuqan wax qoomama wax ka xumaasha qof marka la oran karo xataa insaaniyaddii iyo dareenkii bani aadanimo in laga saaray oo qofka la oran karo qalbi kale in loo xiray baa u malaynaysa ama qofka maaragtay caani loo rakibay dareen ka baxsan dareenka insaaniyadda marka runtii afkaar khaldan oo qofka bedesha oo bani aadamka maskaxdiisa ka dhigaysa maskax kale ayaa ka muuqata meesha إسلام بدينه ديننا وأمان أيام درنا خفي أخير الجنة دوني إبليس وهديك يا إسلام بدينه ديننا وأمان أيام درنا خفي أخير الجنة دوني إبليس وهديك يا
taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliya Generaal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu ballan qaaday in tallaabada koowaad ee hay-addu ay tahay inay meesha ka saaraan dadka ku hoos nool dhagarta kooxda Al-Shabaab ee u adeega kooxda dabeetana ay ka takhalusi doonaan shabakadaha isku xiran ee kooxda Al-Shabaab taasoo iminka dhabaheedii cagta ay saartay hay-addu waxaa jira shabaab ku noole ayaa waxaan halkaa ka ballan qaadaynaa shabaab ku noolaha ayaan marka hore la dagaalami doonaa waxaan la dagaalami doonaa shabaab ku noolaha si aan al-shabaabka ula dagaalamo maxaa yeelay kaas ayaa u ah aasaas asiga ayaa u ah facilities Sucayb isaga iyo kooxdiisu waxay u diyaarsanaayeen inay shacabka Soomaaliyeed ku laayaan qoryo bastoolada iyo qaraxyo laakiin taa beddelkeeda waxay ciidanka nabad sugidda ee hawlahoodii fashiliyay u taagan yihiin inay naftooda badbaadiyaan ummadana ka badbaadiyaan dhagartooda balse iyagu waxay isku haystaan in laga hor istaagay camal wanaagsan oo ay ku jireen Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed waxaana uu sheegay inay waajib tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab isagoo ciidamada shabakadan fashiliyana ku ammaanay waxqabadkooda iyo dagaalka ay kula jiraan kooxdan waxaana uu shacabka ku booriyay inay ciidamada ku garab istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab awalan ilaahay baan ugu mahadinaynaa shabakadaas mufsidiinta ah ku hawlana dhiigga muslimka maalin walba inay daadiyaan qabashada la qabtay ilaahay baa ku mahadle waxaa kaloo ku mahadle ciidamadii soo qabtay ee ku guuleystay ayaguna mahad bay mudan yihiin waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo yacni nabigeena xadiid wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam khawaarijta ciidanka la diriri doona ciidanka dhulka jooga kuwa ugu khayr badan weeye يعني عيدن كخوارج تلين يلا دجالمية حديث كلو حكوا النبي عليه الصلاة والسلام طوبى لمن قتلهم أو قتلوه وحاجنا إسكالة قف كلايا أو لا دجالما أما أسجى أي دلان قف كدلا أما أسجى أي دلان قف كاسي جنوا له أيو النبي عليه الصلاة والسلام مركا إن لا إسوكها شذا أو لا صار شيء oo shacabku gacan ay ka geystaan waa waajib islaami ah weey sababtoo ah dadkani waxba ma reebayaan dumarkii bay laynayaan duqaydii bay laynayaan siyaasiyiintii wadankay laynayaan culimadii bay laynayaan ganacsatay laayeen indhihii iyo aqoon-yahankii wadankay dhammaynayaan masaajidii baa looga fakan waayey marka in la isu bahaysto waa waajib nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qitaaluhum waajibun calaa kulli muslim dagaalka lala dirirayo waajib buu ku yahay qof kasta oo muslina qalbiga kala dirir carabka kala dirir gacanta kala dirir qof walba waajib bay ku tahay shabaab oo gacan la siiyo oo la jeclaado iimaanka lagaga bixi sababtoo ah ilaahay colkiisa weeye xadiid buu nabigu wuxuu ku leeyahay hum abghadu nnaasi ila allah waa ilaahay dadka uu ugu necab yahay ayagu xadiid kale wuxuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam هم شر الخلق والخليقة waxay ugu shar badan yihiin khalqiga ifka ku nool xataa gaalada ayaga ka shar badan ilaahay agtiisa gaalada ayaga ka shar badan munaafiqiinta ayaga ka shar badan shaydaanka xataa ayaga ka shar badan hum sharul khalqi wal khaliqa xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay hum kilaabu ahli naar waa ahlu naarka aydooda يعني هذا أنت على قوانين شبكة أشقية مفسدين تا لبك مقالة حمر يكون هي وانقرنينا وحبال قرحية ما أنت وحبال الدلي هبل بالد الدلي هبل يعني مقالة قرن بيخلق القليين مرك إلهي سبحانه وتعالى فذذي إن كوا قعنت القردقو إلهي بانا أقوم هذينينا يا عيدا مذي سوقبتي ما هاد بيلي مدك هلا isqarxin ama jaaka inta la gashado la isqarxiyo ama baabuur la isku qarxiyo yaan rabaa aragtida shariicada islaamka
horta naftan waa ammaano ilaahay baa nafta qofka siiyey waxaana layna faray nafta inaan ilaalino in la dila naftan waa xaaraan in la qarxiyo waa xaaraan ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum naftiina halaynina naftiina ha dilina yacni waxay laysku hayaa ood ogtihiin oo mas'ala khilaafiya ah dagaalka jihaadka ahee bannaan qofku inuu isku qarxiyo gaalada taasay xataa culummo badan diidan yihiin oy leeyihiin layskuma qarxinayo isagoo ay culummada qaar banaynayaan gaalada in la isku qarxiyo haddii maslaxa loo arko ama ciidan inaga tabar badan oon si kaloo la yeelo aan jirin in la isku qarxin karo culummo badan sidaa ay iftoonayso laakiin hadda waxaan meesha sooba gelaynin dad muslina in la isku qarxiyo dilkooduna dee ma banaana marka ninkani muxuu samey mataqaan asagii oo naftiisa inuu dila xaaraan ahayd wuu dilay qof kale oo muslin ana ama dad badan oo muslimiin ana wuu laayay marka naftiisa markuu jaaka ku qarxiyey ama baabuur isku qarxiyey qaraxa dabka u hoogalay waa dab naara ma ogtahay weligii ka bixi maayo naartaas nabigeennaa shiir calayhi salaatu wasalaam qofku aakhare wixii uu isku dilaa lagu cadaabi haddaad sun isku dishay naarta dhexdeeda unbaad sun naara unbaad cabbi haddaad meel iska tuurtay naarta dhexdeeda unbaad buur ka galgalanood kulba dhinac u dhici haddaad mindi isku dishay haddaad rasaas isku dishay naarta dhexdeeda unbay waxaasi kugu socon kii jaaka isku qarxiyey ama baabuurna naarta dhexdeeda unbay jaakadii ku qarqarxi baabuurkii uu ku guban kolba marka kaba bixi maayo naartaas weligii ka bixi maayo marka nasiib darradaada adiga oo isle waxbaad dishay oo aakhiraad janno geli oo beenta aad isugu sheekaysaan xoorulciin baad heli oo caaway kula duuli hadday naarta lagula duulo ka waran shaki ma laha inaad ehlu naar tihiin nimanka iyo dumar waxay yihiinba sidaa ku dhaqmaya marka ilaahay baan kuwaa shartooda ka mangallay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu soo dhoweeyo kuwaas oo gacanta lagu dhigo waddankana laga dahiro ka takhallusida shabakadahan isku xiran ee kooxda al-shabaab ay ka takhallusayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxay ka mid tahay mabaadi'da hay-addu ay ku dhaqaaqdo waxaana uu horay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed jenaraal cabdiraxmaan xumda uu cilaamiyey in muhiimadda koowaad iyo tan labaad ay hay-addu siin doonto inay bartilmaameysato hogaamiyaasha kooxda al-shabaab kuwaas oo sinaba aan nabad hurdo ugu ladi doonin maantay taargetkeena koowaad amba hadafkeena koowaad waa hogaamiyaashooda oo ku risqi dalbanaya caruurteena kuwaas waaye sidaa daraaddeed si officially waxaan halkaan ka dhiibayaa ballanqaad qofkii soo sheega hogaamiyahooda cusub ee dila oo ka qayb qaata dilkiisa amba dila wuxuu leeyahay $1 milyan hay-adda nafsuudaqada qofkii ka qayb qaata amba keena asigoo nool si hay-adaha sharciga loo horgeeyana wuxuu leeyahay $2 milyan waa ballanqaad waa cadow waa u qalmaa inaan cadowga sidaa u beegsano waa qiimahaas waa u qalmaa muwaadiniinteenaan dhiirigelinaynaa waxaan hubaa ayagoon u baahnayn ballanqaad inay soo qaqabanayaan laakiin waa encouragement waa ballanqaad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ayadoo dowladda soomaaliya la kaasha ay maaragtaa ka hooseysa madaxda la kaashanaysa ayay ballanqaadkaas bixinaysaa isku soo wada duubee shabakadan hadda way ka takhallusay dowladda soomaaliya waxaana socda wejigii labaad ee laga takhallusayo shabakad ka hoos shaqaynaysa shabakadan oo aan ka mid ahayn kooxda al-shabaab laakiin ahaa maleeshiyada aan sumad lahayn oo qandaraas ku qabay xasuuqa ummadda kuwaas oo isticmaalayay dukumiintiyo been abuur ah oo loo ekeysiyey dukumiintiyada dowladda soomaaliya taliska hay-adda nabad sugid iyo sirdoonka soomaaliya iyo taliyahooda jenaraal cabdiraxmaan maxamed tuuryare cumda
waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen burburinta shabakadan cabsida ka abuurtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxayna haadaan dheer ka tuureen istaraatiijiyada in muddo ka fakarayeen kooxda al-shabaab taa oo ay doonayeen inay kaga gacan toogaaleystaan gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaana hadda taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya uu cagta saaray istaraatiijiyad iyo qorshe kale oo uu kaga takhalusayo afalalka amni darrada ah ee ay al-shabaab ka sameeyaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ama ay u fuliyaan kooxo gacan saar leh kooxda